hadaba maxaa cusub wada hadal baa la galay in la heshiiyo lagu la qorsheeyay lagu kala tagay hadda maxaa ka cusub xaaladii maxaa ka dhaqan galay heshiiskaas halkee bay xaaladii maraysaa tikray maxay ka aaminsan yihiin ilaa iyo hadda wada hadaladii dawladda federaalka Itoobiya se maxay u aragtaa halka ay maanta wax marayaan dadka kale ee arintaas aan kulkii horeba la dhacsanayn iyagu seebay u arkaan oo ugu horeeyay deegaanka amxaaradu maxay ugu dambeeyay oo madaxda kala duwan ee dhinacyada kala matalaya ay arintan ka sheegeen halkan intaas ayaan ku soo koobi doonaa aan ku bilowno ismaqla rag wanaagsan daawadayaal halkani waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono umuuro la xiriira dhinaca waddanka Itoobiya barnaamijkeenan waxaan ku soo qaadan doonaa ama aan ka hadli doonaa waddanka Itoobiya waa kii ay dagaaladu sanadaha ka socdeen tan iyo isbeddelkii ka dhacay waddankana caqabado kala duwan ay jireen wadahadaladii waa kuwii laba kulan oo ka kala dhacay Nairobi iyo Pretoria South Africa lagu soo kala gabagabeeyay ama lagu soo dhameeyay waxaabaha caqabadka ahaa ee jiray waxaan ka hadlaynaa marka caqabadkaas kadib dhaqangelinta wadahadaladaas waxaa ka dambeeyay deegaanka Tigrayga dhaxdiisa kulan ka dhacay oo iyadana looga wada hadlay magaalo la yiraahdo Shere kulankaas ama wada hadalkaasi dhaqangelintii iyo waxaabii la isku ogaa dhinaca ciidamada ayay labadan kulan ee u dambeeyay u badanaayeen oo Tadesse iyo oo dhinaca Tigrayga matalayay iyo sidoo kale Burhanu Juma oo taliya ciidamada Ethiopia ayaa hawshan inta badan waday dambe labada kulan ee Nairobi Kenya ka dhacay kulanka ka dhacay iyo kan dambe ee ka dhacay Shere ka dhacay deegaanka Tigrayga hadaba maxaa cusub wada hadal baa la galay in la heshiiyo lagu la qorsheeyay lagu kala tagay hadda maxaa ka cusub xaaladii maxaa ka dhaqan galay heshiiskaas halkee bay xaaladii maraysaa tikray maxay ka aaminsan yihiin ilaa iyo hadda wada hadaladii dawladda federaalka Itoobiya se maxay u aragtaa halka ay maanta wax marayaan dadka kale ee arintaas aan kulkii horeba la dhacsanayn iyagu seebay u arkaan oo ugu horeeyay deegaanka amxaaradu maxay ugu dambeeyay oo madaxda kala duwan ee dhinacyada kala matalaya ay arintan ka sheegeen halkan intaas ayaan ku soo koobi doonaa ama su'aalahaas jawaabahooda ayaan ku soo koobeynaa aan ku bilowno wadahadaladii waa kuwii soo gabagabowbay waxaa lagu heshiiyay dhowr qodob oo lagu heshiiyay kadib dhaqangelinta arrimahaas qodobadii ugu muhiimsanaa oo ahayd in adeegyada aasaasiga dib loogu furo deegaanka Tigrayga iyaguna ka dhigisay ogolaadaan xeradii militariga dib loo furo goobihii dawladda federaalku ilaalin jirtay internationalka ama heer federaal aha ee loo geeyay ciidamadii iyo wardiyadii dawladdu ay halka tagto arrimahaasi way dhaqan galeen laakiin arrinta ka dhigistu wali ma aysan dhaqan gelin Tigray isku dayo way jiraan la sameeyay laakiin wali si rasmi arrintaasi uma ayna dhaqan gelin waliba waxaa jirta meelaha qaarkood in isu farabaxsi uu jiro oo dhinaca Eritrea ay wali culays badan uu ka jiro cabashada ugu badan ee Tigray ka cabanayaan waa Eritrea way leeyihiin ma rabaan nabad deegaanka nagi bay ku soo duuleen dadka nagi bay laayeen dadka nagi bay xasuuqeen iyo waxyaabo la mid ah TPLF waxa kale oo ay sheegtay dhinaceeda ay ku horeynay in markii dagaalku u dhacayay dhulkii la qabsaday ama dawladdu ay qabsatay ama Eritrea qabsatay inay dilal fool xun hanti la boobay dhibaatooyin kala duwani in ay ka dhaceen taas oo ay sheegeen in ay caqabad weyn ku tahay nolosha dadka deegaanada Tigrayga iyo dib u soo kabashadooda waxa kale oo ay sheegeen in dawladda federaalka ah ee Ethiopia aysan wali si toos ah u dhaqan gelinin arintii wadahadalada Debrison Gabra Makail oo ah madaxweynaha deegaanka Tigrayga hadda talada haya waxa uu sheegay in deegaankoodu ay dhaqan geliyeen inta badan heshiisyadii lagu heshiiyay laakiin wali dhinaca dawladda federaalka culays badan uu ka jiro Gataja Wrida isaguna waxa uu aad u eedeeyay dawladda federaalka Ethiopia iyo Eritrea oo uu sheegay inaysan diyaar u ahayn dhaqangalka heshiiskan waxa uuna sheegay inay xasuuq iyo dhibaateyn iyo dilal iyo caqabado kala duwan wali inay dadkooda ku socdaan arintaasi oo uu sheegay in ay tahay waxaan la aqbali karin Tigray marka waxay qabaan cabashooyin aad u badan
oo dawladda federaalka ku eedeenaya waxay u direen waraaqo dhowr jeer midowga Afrika iyo igad iyo dhaxdhaxaadiyashii kulamadii horeed waxayna leeyihiin walaac baan qabnaa cabsi baan qabnaa Eritrea wali hawl wada dhibaato nagu socota ee waxaabihi dawladda federaalka ay ku heshiisay wali qaamayna fulinin qodobadii qaar kood oo in laga noqdo ay rabeen waa ay jireen iyadana oo ugu muhiimsana ama ay ugu muhiimsanaayeen laba qodob oo dhinaca hubka dhigista ah oo waxba aan dhigayna ma jirto ay iyagu hadda niyadooda aaminsiiyeen iyo mid kaleeto oo ah in maamulku meel gaar ah laga dhisi karin deegaanka Tigray isku soo wada duuduube Tigray saluug badan ayuu qabaa cabashooyin ayayna qabaan saan idiin sheegnayna waxay ku cabanayaan in dawladda federaalka aysan arrimahaasi dhaqan gelinin ayay ku cabanayaan waxa kale oo jirta in ay leeyihiin dhibaato deegaanka nagiiba wali qaybo la haysta oo la rabay in lagu wareejiyo sida Raaya Walkeyt iyo deegaanada kale ee ay Amhaara aaminsan tahay inay iyadu haysato caqabada kale taagan Amhaara oo wali deegaanadaasi joogta aan rabin inay wareejiso caqabad weyn ayaa iyadana ka haysata qolada Tigray iyo dawladda federaalka labada waxay leeyihiin dadkooda siyaasadda falanqeeya iyo saxaafadooda intaba aad u bunbuninayaan inuusan ahayn wax la aqbali karo heshiiskii dhacay aysan yeeli doonin laakiin dawladda federaalka maadaama ay qorshahaasi saxday waxay ku qasbantahay inay fuliso qaabka ay u fulinaysan iyada ay u taala ra'iisul wasaaraha dhawaan hadlay waxa uu sheegay in dastuurka Ethiopia waxa ku qoran la mari doono hadii dastuurka waxa ku qoran la marana Amhaaro dacar ayay ku tahay sababtuna waxay tahay waxa ku qoran dastuurka in deegaanadaasi ay deegaanka Tigray la jiraan halkaasna waa mid Eritrea saluug ayay wali iyaduna heshiiska ka qabtaa caqabad ayayna wali ku tahay sida ay dad badani aaminsan yihiin dagaaladiina waxay rabtaa beddelkii ay istaagi lahayna soo noqdaan cabsi marka dagaalka laga qabo way taagan tahay dhinacaasna dawladda federaalka waddanka Ethiopia isku dayo badan ayay sameysay waxyaabaha qaarkood marka laga reebo korontada biyaha iyo waxyaabaha hadda loo fasaxay waxyaabaha gadaal isugu haysa dawladdu waxa ugu horeeya in ay aaminsan tahay nimanka inaan la aamini karin ilaa ay iyagu isa soo dhiibaan ay adi sababo yimaadaan oo isfurfuraan oo caadi iska dhigaan waxa kale ay dawladdu rabtay inay si toos u fuliso waa inay dhex gasho ciidamada federaalka la dhex geeyo goobihii bangiyada iyo waxyaabihii la midka ahaa la soo celiyo sidoo kale tan reform lagu sameeyo deegaanadii burburay ee dhibaatooyinka ku dhacay intaas wixii ka dambeeyay marka dawladda federaalka iyadu qorshaheedu waxa uu yahay in ay dhaqan geliso arrimahaas laakiin inta ayna dhaqan gelinin ay indhayndhayn badan sameeyso indhayndhaynta badan ay sameeyayso waxaa kow ka aha in isbeddel lagu sameeyo hanaanka xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed xilligan ay u dhisan tahay sababtoo ah maadaama uu heshiis dhacay goldolooyin badan oo wasaaradda arrimaha dibadda ee ra'iisul wasaare ku xigeenka dhameyka mekanon uu madaxda ka yahay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda aysan kolkii hore toqolo Tigray inkastoo ku jiraan wasiirada Tigray laakiin aysan ku qanacsanayn in isbeddel la sameeyo sidoo kale tana Abi Ahmed maadaama uu khilaafka iska soo afjaray uu doonayo inuu waddankiisa fiican xilligan u maamulo xisbigiisa barwaaqo u baalaha fidsado aanu iyadana qorshe la yimaada marka dawladdu qorshahaas TPLF la isku halayn karin oo dawladdu ay taxadar ka wado waxyaabaha ay sameynayaan iyo talaabo qaadkooda iyo markii horeba oo qorshaha inta ugu badan ahaa in caalamka la dejiyo oo Abiy Ahmed weerarkii badnaa ku socday laga dejiyo hadaba aad ogtihiin kii Mareykanka tagay madaxa Mareykanka soo dhaweeyayse bilad Afrika oo dhan madaxdeedii uu ku hoggaamiyay la siiyay oo ahayd dhinaca dhir cagaarinta iyo geedihi uu beeray sidoo dhulku u cagaariyay uu ku guuleystay waa dareemi kartaa Abiy Ahmed inuu iyadana guul halkaas dhinaca ka gaaray dagaalkiina waa uu ka joogsaday oo xitaa hadii uu dagaal dib hadda u dhaco abaabul fiican buu haystaa waxaa intaa u dheer ciidamadii gudaha deegaanada Tigray u galay oo iyaguna u jooga Eritrea oo heegan oo ah iyo Amhaara oo iyadu ku farxi hadii sacabka lagu dhufto la dhowra loo soconaya maadaama ay hadaba nabada diidan yihiin intaas oo la isku duubay ayaa waxaad moodaa in xaaladda heshiiskii wali madmadow iyo caqabad Tigray cabashadooda waa maqashaan way cawdeen si weyn bay waliba u cabanayaan madaxda ugu sareysa dawladda federaalka laakiin kama aysan hadlin arintan waxa uuna sheegay ee wasiirkooda warfaafintu in uusan jirin
وحدي بقى هشيس كاس كسر نقطة لكن لبدي إني هوش اللي ربعين يصير وين هذا أول ريان ريان أنا دميان أو تدرس وردة تليها إذا ما ذا تي بي ألف يبرهان وجولة أو تليها إذا ما ميلتري جودن كيتو بيع أيال الربعين يقرشهن ريان ريان وحبيه لوه شيء ملشيات كهوب كديس تواد سيد لوكال صار لها إذا ما ذي ليو بوليس كديان كتكرجة يكوي هوب كقاتم ملشيات كها هوب كي دولة دلوس علنا هاي اللي حرد ميلتري جوجو ينيد إثيوبيا لقي إلى أن إلى بعد ما تقال هذه دعي أيه قاتل وحي أردن بأمرك الله ربعين للصحة يقع يينها ولكو حرنته انت وحي كدن بأي دولة فضرالكي وإسفرفور دونتا وحي أبها كالتاو لمن حلقاس إنه سمين دونتو قرشه هذا أيه لغو الشيء لكن سكست بها آته ولي حالة دو واقعان أوركو جرتا وحوال بنا والله فلان كرا إنه ديبوسو نغضان دقال داسي iyo in waxyaabahan hadda iyo kala shakiga yimid laga heshiyo iyo in hawshu ay halka ka socoto intaba filashadu ay jirtaa tan iyo kulanti dambe wa maasanti.